shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa ka mid ahayd shirkadihii saaka sida weyn uga soo qayb galay ololaha lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo uu ku baaqay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Somtel ayaana si wada jira uga qayb qaadanaya ololahani lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Daawuud Guuleed, maareeyaha Somaliland ee shirkadda Somtel, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay ka shirkad ahaan u leedahay ka soo qaybgalka ololahani lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Daawuud Guuleed, maareeyaha shirkadda Somtel Somaliland. Halkan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa ololihii nadaafadda ee uu ku baaqay maayirka caasimadda iyo golihiisa deegaanka cusub ee lagu nadiifinayay ama lagu bilicda lagu soo celinayay dooxa Hargeysa. Waxaa jooga annaga oo Somtel ah, halkan shaqaalihii Somtel oo dhan ayaa jooga oo muxuu ahaayey hawsha ka qayb qaadanaya. Waxay runtii noqonaysaa, waxaan soo xidhnay xafiisadeedii, waxaan u soo baxnay danta guud, waxaan u soo baxnay baaqa uu maayirku ugu baaqay ummadda Hargeysa caasimadda Hargeysa joogta inay ka qayb qaataan bilicda iyo muxuu ahaay nadiifinta dooxa Hargeysa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, danta guud yaan laga gelin ganjeel la iskaga soo xidhin, oo dantii guud waxaa laga galay ganjeel, ganjeelkaa gudaha lagu jiraa. Dibadda marka loo soo baxo, qofka xashiishkii buu dibadda dhigayaa, dhagax buu isor dhigayaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ee caasimadda ku nool, ha qaataan baaqa meel kastay joogaan, ha ka qayb qaataan ololaha nadaafadda oo aan maayirka ka codsanayno inuu joogto noqdo. Haddii Ilaahay idhaahdo, dhammaan Somtel shaqaalahaygii oo dhan halkan isaga ka joogaan, shantii subaxnimo iyo barkii waqtigii maayirku ballamayay bay yimaadeen, waxay joogaan muxuu ahaa ka shaqaynayaan saad arkaysaan nadaafaddaas ee maayirku baaqay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayirka. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba bil kasta mar inooga dhig si aynu magaalada u wada nadiifino. Aad baa mahadsantihiin honkaybalkayb. Dhinaca kalena, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, ayaa isna ka hadlay ololahani ay maanta shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Somtel kaga qayb qaadanayaan nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Saaka, waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inaynu ka qayb qaadanayno ololihii caasimadda ee uu ku dhawaaqay maayirka cusub iyo golaha deegaanka ee maxayeeday cusub. Aad iyo aad baan noogu mahad celinaynaa runtii dhammaanba shaqaalaha shirkadda Somtel oo iyaguna qayb lahaadle ka qaatay. Saaka, saynu arkaynaba halkan waxaa maaragtay ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda dhammaan shaqaala weynihii shirkadda Somtel oo uu horkacaya guddoomiyihii shirkadda Somtel Cabdinaasir Daawuud, cidi kama maqna shirkadii Somtel Saaka iyo maxayeeday baabuurteedii iyo dhammaanba waxay usoo diyaar garoobeen inay ololaha nadaafadda ka qayb qaataan. Saaka, goobta waxay soo gaadheen shantii iyo barkii aroornimo, imikoo saacaddu ay kusii dhowdahay toddobadii aroornimo ilaa toddobadii iyo barkiina. Weli waanu joognaa, waxaanu insha allah rajaynaynaa hadday gaadhayso ilaa galabta insha allah inta la nadiifinayo inaynaan ka tegin. Waxaa jira goobo gaara oo aanu dooranay, marka imika ilaa laba goobood baa dhammaynay. Goobtii saddexaad baan hadda u gudbaynaa, dhammaan shaqaalaha shirkadda Somtel ay u gudbayaan. Waxaanu insha allah rajaynaynaa oo aanu bulshada ugu baaqaynaa nadaafadda insha allah inaynu kor u qaadno, dooxan inaynu nadiifino, meel qurux badan insha allah inuu noqdo. Waxaananu Somtel ahaan diyaar u nahay inaanu qaybteeda ka qaadano, hadday noqoto maanta iyo maalmo badan oo kaleba, diyaar baanu insha allah inaanu nimaadno oo aanu ka qayb qaadano ilaa ay magaaladu nadiif noqonayso. Somtel way garab taagan tahay golaha deegaanka ee cusub iyo baaqooda. Waxaanan bulshada ugu baaqaynaa maanta marka la nadiifiyo insha allah inaana beri hadana xashiishkii lagu soo celin maxayda insha allah uu nadiif inoo ahaado halkan goobtan iyo goob kastoo la nadiifiyaaba. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose, dadka kale ee muwaadiniinta, iyaguna maxayda ka qayb qaadanaya, shirkadaha kale iyo dadka kale maxayda kala duwan ee saaka nadaafaddan iyo barnaamijkan ka qayb galaya. Waxaanan le insha allah yaal naga caashisin anaguna Somtel ahaan diyaar baanu nahay shaqaalaha Somtel iyo gaadiidkeeda iyo dhammaantiiba inaanu insha allah ka qayb qaadano. Waanaanu ka qayb qaadanaa insha allah. Sidaad arkaysaanna waxaa halka maaragtay jooga dhammaanba shaqaalihii shirkadda Somtel oo saaka xafiisyadii soo wada baneeyey. Hawshana waa hawl maaragtay waxa weeye qaran, waa caafimaadkeenii, waa nolosheenii, waa quruxdeenii. Waxaanu rajaynaynaa insha allah haddii la ka dhigo arrinta inaynu ku guuleysano oo aanay naga noqonin arrin laablakaca, laakiin ay naga noqoto insha allah arrin wadaniyadeed oo aynu ku nadiifinayno dhulkeenna. Somtelna way garab taagan tahay dowladda hoose iyo dhammaanba bulshada, maadaama maxayda bulshada ay tahay macaamiishayadii. Caafimaadkoodaanu ka qayb qaadanaynaa, daryeelkoodaanu ka qayb qaadanaynaa, noloshoodaan insha allah ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rajaynaa insha allah inaanu maanta iyo maalmo badan oo kaleba aanu usoo bixi doono, aanu diyaar u nahay hawshan iyo howlo kale inaan ka qayb galno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax kastoo loo midoobo gacmaha la isu qabsaa, runtii quruxdaas bay leeyihiin.
فرکلی فول مرد قدر و حوی برشد مرکز کوتاه تا شرکت گناهسات تا دولت محیطی دمام بقیه کل دنیا برشده مرکز باور مرد لگاری کرده مرکز باور لقبان کرده این دیار با نانو گشالا سمتالهان آدیات بدم از سنتین و حنومه علی صحافت دا اول سرعت صبح لحظه حال کن تاجن و تبینی سمارکتی محيدي وحماشة كده عيا يصير بلشود يسوى أبو شيء آديات بدو ما سنتين وحلي بلشود ماركت إن شاء الله عاجسينا المركز عاد كل الله طاقة لتجينا عينو نضيفين إن شاء الله تارجت كينا يهدف كينا عجارنا إن شاء الله ما يركم قال ده هرجيس عبد الكريم أحمد موجي عيا وضمنتي سنوم هاد نقي ما ملكي يا هول وضينا ده شركة ده صمتيل مرحدي مين قفكي وقصر إيه لا قفكي وقصي هالك المرية هذه أتبنى كمان وما تسنتي أتبنى شغلنا مبرون إن شاء الله.